isagoo ka hadlayay kulan u dhaxeeya Shiinaha iyo dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa ergeyga gaarka ah ee dalka Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika Shuwe Bing waxa uu sheegay in Beijing ay diyaar u tahay sidii ay dalalka gobolka Geeska uga caawin lahayd arrimaha nabadaynta isla markaana meesha looga saari lahaa waxa uu ku sheegay faragelin lagu hayo dalalka gobolka kulankani oo haakii ugu horeeyay ee dhexmara labada dhinac isla markaana ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ka qayb galay lix dal waxaana ay ku soo qaadeen arrimaha la xiriira nabadgelyada horumarka iyo maamulka dawliga ah Shiinaha ayaa xoogga saaray qaaradda Afrika gaar ahaan marka ay noqoto dhanka ganacsiga waxaana tallaabada uu Shiinuhu haatan qaaday ay muujinaysaa sida uu danaynayo faragelin uu ku sameeyo siyaasadaha ka socda dalalka Afrika Shuwe Bing ergeyga Geeska Afrika ee waddanka Shiinuhu waxa uu sheegay in gobolkani ay sii kordhayso kala qaybsanaanta iyo xasaradaha ka taagan taasi oo sida uu sheegay caqabad ku noqonaysa in horumar laga gaadho nabadda iyo hor u socodka gobolka dowladda Shiinaha ayaa hore u sheegtay in siyaasadeeda amuuraha dabadda ee ku wajahan gobolkani ay khusayso arrimaha nabadda iyo horumarinta gobolka Geeska islamarkaana ujeedadoodu ay tahay in dalalka gobolka Geeska Afrika laga taageero sidii meesha looga saari lahaa faragelinta dibadda Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasab Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland